Professor Cali Khalif Galeed iyo Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo hoggaaminimada xal ahaa magaalada Boor Masiido jir ugu qabtay dooda tabliiqa siyaasiga ayaa mar uu Professor Axmed Ismaaciil Samatar ka hadlay doodani hoggaaminimada xal ahaa ku qabtay magaalada Boor ma ayaa waxa uu ka hadlay dilkii labada saskaal ee ka soo jeeday gobolka oo lagu geystay degmada Gar Adag ee gobolka Sanaag ayaa waxa uu Professor Ismaaciil Samatar ku tilmaamay dilkaasi dil wacshinimo ah isla markaana saameyn weyn ku yareeyay bulshada Soomaaliland sidoo kale dhaawac u geysan kara Soomaaliland waxaana Professor Ismaaciil Samatar isagoo arrimahaas ka hadlay hadaladiisa kamid ahaa waxaan qabaa gobada sarkaal ee toolka ah iyo waxba galabsan shaqadii dowladda ee loo diray gacanta ku haya in la ugaarsado oo la dilo dilka caynkaasina dilal kale uu ka sii duwan yahay waayo qof dowlad ka socda oo sharciga ku socda oo hawshiisii qabsaday in dad privatehi ay doontaan inay dilaan dibatada ay ka dhabeeyaan waa dilka arrimaha ugu xun bay ka mid tahay gaalagu aad iyo aad ayaan taa uga murugaysanahay wax la iloobi karana event yaro mar dhacayna ila ma ekeynata waa wax xusuusta galaya qolka iyo oo marka la maqraystay arrimaha waaweyn laga maqraysanayo footnoteska waaweyn ayay ka mid noqonaysaa arrintaas markhaatiga ka noqonaysa doodaas marka waxaan anigu ku talinayaa dilka caynkaasi inuu yahay mid degdeg wax looga qabto dadkii waxaa geysteena degdeg loo soo qabtay ee aanay wareegin aanay wareegin horey loo soo martay dad toolka ah oo lagu laayay magaalada dilan kuleelkeeda oo iska wareegtay iska wareegtay iska wareegtay arrintaas mar labaad waxaan kiri isku xidhaa once shy sidoo kale Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo hadalka sii wata ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay hadalhayn maalmihii ugu dambeeyey si aad loo hadal hayay koor intaynay imin magaalada Boor ma labada professor hadalkaas oo ahaa inay imin karin magaalada Boor Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo Professor Cali Khalif Galeed isagoo arrintaas ka hadlay waxa hadalkiisa ka mid ahaa oo in muddo guud ee uu soo gaaray in la yiri shirka ma qabanin Axmed Samatar iyo inta la socotaan ayaa magaalada Boor ay imanayaan markaas uu soo gaaray artikalka laba iyo soddonaad ee distoorka somalilan ama distoorka waxaan qabaa in wax badan oo wanaagsan ku jirto iyasma artikalka laba iyo soddonaad wuxuu dhigayaa in qofka ree somalilan uu xaq u leeyahay inuu si xora u abaabulo shirci uu dad isugu yeero wax alla wixii uu doono ee qaynuunka waddanka oo ogolna uu ku hadli karo freedom of public assembly and freedom of opinion inuu leeyahay anugu markaa waxaan qabaa distoorkana inay la waafaqsanayn isla la isku dayo in la sameeyo nacasnimaya duqonimo weyna ay tahay in qof la yidhaho dilmadii aad u dhalatay ma iman kartid in la yidhaho sida duqonimo weyna magaalada degana iyo hareeraha iyo inta dibadda ku maqanba in ka mid ah inay isku tageen oo si aad iyo aad dhimo u leh ay u adkaadeen hadalkaasi meeshii uu ka yimid.